American Sunlight waxa la istaaray 2014kii waxaanu ku bilownay hal gaari haddana maanta waxaanu maraynaa 152 track iyo 24 straight track ah masha Allah ugu yaraan waxa waayo 152 track waxa uu shaqeeyaa meel uu team baa lagu wada socdaa waa dad ka badan 300 iyo something magaranaysa 310 oo community ah oo shaqo u sameeyay kuwa yar yar oo waxa waayay straight track-yada aan hal qof lagu wadaa oo iyaguna shaqeeya oo 23 waa 23 kalato totalka guud waxa waaye waxa sanadkii hadda la soo dhaafay kambanigan shaqada uu sameeyeen ilaa 400 oo qof oo Soomaaliya oo community-ga ka tirsan oo shaqa magaca ka shaqeysta meeshan waxa waaye si waxa waaye iskaashiga oo wada jira ayaa magaranaysa haddii la ku rayahay aanu ku soo gaaray meeshaas waxa waaye haddana wuxuu marayaa meesha tirada noocaas iyo magaranaysa meesha noocaas waxaanu gaaray hadda alxamdulillaah rabbil caalamiin mar walba ilaah baa mahad leh inaanu bilna weyn oo geeriskii leh car wash-kii leh fasiya taraagyadii istaa la dhiganayo ilaa 200 oo taraag magaranaysa iyo taraalayaashooda iyaguna magaranaysa ugu soo siyaadinay kambaniga marka hore ayaanu u soconaa insha allahu biidnillaahi alkariim waxaana rabbi ka rajaynaynaa intaas iyo kasii badanba inaanu wax qabadka aan og oo magaranaysa markastana ku tiirsan kambaniga community-ga soomaalida iyagana magaranaysa shaqo u samaynayna annaguna magaranaysa inaanu dadaal dheer iyo aanu sii samayno sidaas ayaanu kusoo bilownay halkaas ayaanuna maraynaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Welcome to Sunlight Logistics. My name is Mike, Safety Director. Here at Sunlight, we pride ourselves in hiring the best qualified drivers to run in our fleet. We even reward drivers that get roadside inspections that pass level ones, level twos, level threes. Reward them for doing a great job. Thank you. Halkani waa xafiiska Sunlight Logistics aan maanta ku suganahay. Waxaan maayaa in badan oo deegaankaahi dadka ku nool way yaqaanaan kambiga Sunlight. Dee cadceed soo baxdo samaheeda fidiso sideedii waqtiga jira Sunlightna lacdaye saamaysay dunida adduunka hadda Sunlight gaadhay magaceedu waxaan umaleynayaa dal iyo dibeedba dad badan baa ka yaqaana xataa waxaa laga yaqaanaa saynkeeda oo nalooga soo sheegay dhug badan oo Afrika ka mid ah calaamadii Sunlight baanu aragnay nalaga yidhi maasha allah waxaan halkaa wada gaadhsiiyey wadajir iyo dhallinyaro u dadaashay haddeer waxay lagu soo kordhiyey Sunlight ayaba kale oo ka mid ah straight track-ga oo iyaguna local chaabiskii iyo community-gii shaqooyin badan iyo fursado badan ay uga soo baxeen awal hore waad ogeydeen inay muddo yar oo gaaban ay gaadhay number aad u sarreeya ahnana kambaniyada hadda one of the fast growing company oo hadda eriyadan aynu joogno ama community-gana soomaaliyeed aynu leenahay ah walkiiba 9-na iyadoo aysan ahayn wax midabta kori jirin dad badan oo community-ga ay ka shaqo heleen kana shaqeeyaan ama si kale waxogeeyan ama family-yadoodiiba xumaya mani soo dhaadar qofkan ka shaqeyn isagu family-giisa qofka baa ka shaqeeya ama qof asxaabtiisa baa ka shaqeeya waanu ku soo dhoweynaynaa dadweynaha kamcaa furan iyadoo ay joogaan shaqaale u carbisan oo u tababaran shaqada ay qabanayaan kala jibakeen.